dadweynaha ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo la hadlay telefishinka Star ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen abaar saameysay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi iyo sidoo kale dhul ay sheegeen inuu kaga xayiran yahay agagaarka madaarka caasimadda Hargeysa waxayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqeen inuu arrintoodaasi wax ka qabto qodobada taguud oo lagu hayo boobitaan qodobka labaad waxa weeyaan beerihii hore garoonka xuga goosay baaqiga haray in lagu hayso waxaan u cabalanaa madaxweynaha madaxweyne labada qodob inaad si degdeg ah noogaga soo jawaabto ayaanu jecelnahay kow danta guud waxaa loo jaray dan guud shaqsi baana laga jaray shaqsi baana la dabcay in qoraal loogu sameeyo si uu u qaatay dan shaqsi u noqoto mana yeelayno waxaanu aqbali karana maaha meeshiisii ma garatay marka waxa weeyaan haddii meesha iyadii falaan lagu qaadi waayo ama wixiina loogu ballan qaadayn layidhi waa laydin siinayna la siin waayo waanu ku noqonaynaa meesha iyadii anugu meelaan kalenu qabanno mahaynan waxayga hortaysa meesha iyadaaba gashaba waxayga meeshay ku wada xaraysan yihiinba gebigoodba sii u dhan yihin marka waxaanu meel kalenu qabtan maba garanayabade haddii wixiina loogu ballan qaadayna la siin waayo faraana laga saari waayo anagu meesha iyadii waanu iska furaynaa waanu iska qaadaynaa taarkan waanaanu ku noqonaynaa meesha iyadii waanaanu ku qarxayaan meel kalenu qabtaba garan maayo waxa weeyaan raggii hore ee dowladdii hore soo dirtay ay tiri danta guudna dadka u ceeli waxna ka qaad sabaalana lagaga qaaday markii hore imikana waa nalaga dulmay hase haatatii iyadoo taagan adigoo ka bedelay halkan cumar sayid oo u bedelay howlaha guud socdaalkeeda ayaa waxaa imika ay jirta labadii inaynad halkaa ka bedeshay ciida gale inay ku tartamayaan wasaaraddii nooga dheeraynayaan markaan cabashay isniidhaana geysta oy odhanayaan 1200 bay dowladdu leedahay ee 1200 ay leedahay dowladdu lama taaban karo dadkana annagaa naqaano oo sida looga qaado waa dadkayagii annagaa beeraaba ku haysana bay yidhaahdeen waxa weeyaan mudane madaxweyne ama cumar sayid dhulka ha xukumo ama adigu xukun ama cumar sayid ha xukumo ama adigu xukun tii aanu diidanayn aynu faqash ka diidnay buu cumar sayid annaga beeraha mulkiyadaha leh nagu haystaa imika mulkiyadayadii maan soo qaadin maanta mulkiyadaha iyaga waanu ku tusi doonaa meeshaanu doonana waan kuu soo maray mar waynu isu iman doonaa shan bolog oo danguuda baa layga seestay wax alla wax laygu qabtayna ma jirto saddexdii bolog ee ii hadhayna waa laygu haystaa iskuul iyo malcaamadu igu qornaayeen rag baa darajo iyo dres igu faanaya oo igu hanjabaya dhibaata lay geystay dhibaato aad iyo aad u ballaadhan baa nalagu hayaa malcaamad ma lihin iskuul ma lihin dumar xanaano ma lihin dumarkay ugu dhexday ku dhalaan wadda ma lihina wadadaydii taarkaa gowracay madaxweynaha iyaga sharafta la waxaanu ku codsanaynaa hooyooyinkaa dhibaataysan baanu nahay een iskuul lahayn een xanaano lahayn ee dhibaatadu haysataanu nahay maanta madax meel ka sareeyo la salaaxa ma jirto yahay soomaali ku maamada waxa weeyaan way soo dhaaftay alamtira soo dhaaftay baan taaganahay waxa weeyaan madaxweynaha mooyaane maanta cid kale oo noo hadhay ma jirto dhulku waa hadhay ee 13 kilomitir isku wareega dhulkii ka hadhay ciddii wax uga hadheen 8 sannadood ee dowladdii hore ee kulmiye jirtay iyo taa maanta oo sanad iyo bar maraysa 9 sano iyo barka uu naga xayiran yahay dhulkaasi wax alaala wax nalaga haysaa ma jiro dadkayagii laga qaaday dhulka taarku galay mid uu wax uga hadheen iyo mid aan waxba uga hadhinna wax magdhowa oo la siiyey ma jiraan ilaa saacadda imikaan taaganahay dadkani waxay aan dad dowlad ku noola waxay aan dad nabad ku noola intaa dowladda ka warsugayeen madaxweyne waxaanu leenahay anagoo aan ka faa'iidaysanayn dalku halku maraayo iyo khatartu ku jiro anagaan ka faa'iidaysanayn laakiin ka hadlayna baahidana haysata iyo waddanku siduu yahay maanta anagoo ka hadlayna mudane madaxweyne waxaanu war xanaana nooma timaada caruurna looma tallaalo waarna looma tallaalo xoolaha waarna lama daweeyo waar abaartana lama eega madaxweyne abaaraha soo dhacay shanshan neef oo soo haray dadkan weli dowladdu may eegin intay noo timid wax laga naxamaana arag waxaa loo yimid dibadashadka abaaraha iyadoo duufaanna mare dayrtii la weyto 4 guryo naga dubay ayuu maalinkaaba 200 jigoonta siiyey xariir maxamed koosaar star tv hargeysa